<chat> maamulaha guud ee jaamacadda naw generation ayaa dhambaal hambalyoo bogaadina u diray ardayda dhammaystay dugsiyada sare una soo gudubtay waxbarashada tacliinta sare waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in jaamacada naew jeneration ay qiimo dhiis boqol kiiba shan iyo tobana lacagta teyramka laga dayn doono ardayda qiimodhimistuna waxay socon doontaa sagaal iyo tobanka sitembar ilaa tobanka oktoobar aa kuafaraawaxaanay ardayda sanadkan jaamacadaha gelaya u tahay fursadda habiya inaardayuanigoo ku hadlayaa afka maamulka iyo macalimiinta jaamacada nentt waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardayda dhameysatay sanag dugsiyeedka yee usoo gudubtay tacliinta sare taca badan kabacdi waad guuleysateen waxaadna usoo gudubteen tacliintii sare waxaan kaloon ardayda dhameysatay dugsiyada sare ayaa ardayda master programka ugu bishaareynayaa in jaamacadda new genrationnsity ay u sameysay qiimo dhimis aad u ballaarhan boqolkiiba any toa smtr gajaamacadda run ahaantii waxawey fursad aad iyo aada u muhiimah waa fursada habiya waxaanu leenahay waxaan gu bogaadineynaa inaad ka faaiideysataan boqolkiiba anyo toan erent discountka loo sameeyey ardayda dhammeysatay dugsiyada sare iyo ardayda master rogram-k qmwaxaa kalona halkan ku bogaadina wasaarada waxbarashada iyo synska jamhuuaa somalilan kaatan waxaan aadau bogaadinaa gudoomiyaha itixaamaadka dauud axmed faarax orur ahaantii nin haladayga oo maqaany aada u dadaalay oo guusha maanta ardaydu ay gaaheen ay tacab farabadan geliyey waxaanleeya adiguna aaiyaa badmaasan tahay السلام عليكم ورحمه الله وبركاته